السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن صاحبي الكسر دوادا ورر كي قدن بيي حالة دا سوماليا ريما دورو شوينك إيا خلافاتك كدح تاغن دن ليد السياسة داد جمهورية دا فدرالك سوماليا ميدوا مشرحين تمدح وين النمضة أيا مركلات وحيكو عليان إن أي سنة مرنبا كباغ سندونين بنانبح أي هري أو إعلاميين إن أو دعيو مالين تجمعها ee todobaadkan xilli dawladda Soomaaliya ay shalay mamnuucday in la qabto isu soo bax dhamaantiiba sababo la xiriira xanuunka COVID-19 afayeenka midowga musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu sheegay in ayna sinaba uga baaqsan doonin una baajin doonin in ay isu soo baxaasi sameeyaan isaga oo sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inuusan isbaara u dhiganin isu soo baxaas oo uu sheegay marnaba in aysan joojin doonin dadaalo loogu kala dabqaaday ra'iisul wasaaraha xilka si haya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa guuldareystay kadib markii caqabado waaweyn ay soo food saareen sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga sida ay wararku sheegayaan ergo uu ka mid yahay sanata Cabdi Qaybdiid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo xubno kale ayaa dadaal waxay u galeen sidii ra'iisul wasaaraha xilka sii hayay waliba midowga musharaxiinta waanwaan ay uga dhex sameyn lahaayeen isla markaana labada dhinac ay u kulmi lahaayeen si looga wada hadlo xaaladda guud ee dalku ku jiro dadaaladan xubnahan ay wadeen ayaa bilowgii hore ahaa in ay kulmaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha xilka haya hase ahaatee ay dhanka musharaxiinta ay shuruudo hor dhigeen kuwaasi oo ahaa in xukuumadda xilka sii haysa ay raaligelin ka bixiso wixii dhacay 19kii Febraayo sidoo kale too shuruudda dhanka xukuumadda xilka sii haysa ay wadatay ayaa ahayd in xaaladda la qaboojiyo oo musharaxiinta baajiyan bananbaxa ay ku baaqayeen maalinta Jimcaha inuu dhici doono hase ahaatee waxa arrintani ay ku adkaatay dhinaca madaxtooyada sida ay wararku sheegayaan oo diiday dalabka musharaxiinta waxaana ay ku soo dhamaatay in xukuumadda xilka sii haysa ay shalay ku dhawaaqday in la joojiyo bananbax ay musharaxiintu ku dhawaaqeen inuu dhacayo maalinta Jimcaha ee 26 Febraayo taasi oo haddana mar kale too ay ku celiyeen inaysan marnaba baajin doonin ila ku dhaw shirka labada dhinac loogu kala dabqaaday ayaa sheegay in dhanka ra'iisul wasaaraha ay wax ka soo dhawaadeen balse culayska uu ka yimid dhanka madaxtooyada sida ay ku warramayso warbaahinta maxalliga xisada siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho ayaa laga cabsii qaba in ay isku bedesho rabshado iyo gacan ka hadal marka la eego wixii dhacay 19kii Febraayo labada dhinac ayaa wada abaabulo dhinacyo kala duwan leh oo ay ku jirto mid ciidan war qoraala oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka garowe ayaa shuruudo waxay ku xirtay ka qaybgalka shirka doorashada ee uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Puntland ayaa sheegtay in ay jiraan qodobo muhiim u ah hirgelinta doorashada waxa ayna intaasi raaciyeen in laga maarmaan ay tahay in la sameeyo qodobadaasi si loo hirgeliyo heshiiska doorashada qoraalkan oo lagu daabacay bogga Facebook ee madaxtooyada Puntland ayaa waxa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu soo saaro wareegto xadidaysa awoodaha fulinta ee madaxweynaha iyo tan sharci dejinta meeshana laga saaro dhammaan go'aamadii la ansixiyay wixii ka dambeeyay 8 Febraayo xilligaasi oo ay ku ekeyd mudaxileedka 4 sano ah ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa kale oo uu maamulka madaxweyne Danish sheegay in xilka laga qaado taliyaasha ciidamada booliska militariga iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA sidoo kale tan la magacaabo saraakiil cusub oo wada tashina laga yeesho magacaabidooda maadaama sida ay sheegeen ay ku lug lahaayeen falkii ka dhacay magaalada Muqdisho 19kii bishan Puntland waxa kale oo ay sheegtay in la dhiso guddi xaqiiqo raadin ah oo baaritaan ku sameeya wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19kii bishii Febraayo beesha caalamka ayay sheegeen in ay muhiim tahay in ay qaadato door damaanad qaada si loo hubiyo fulinta qodobadii lagu heshiiyay
dhinacyada kale ee siyaasadda iyo ururada bulshada ayay Puntland sheegtay in laga qayb galiyo shirka doorashada looga arinsanayo shirkaasi oo ay aqbaleen in ka dhaco magaalada Muqdisho balse waxa ay shuruud uga dhigeen in lagu qabto goob ammaan ah oo ay sheegeen in amnigeeda ay sugayaan ciidamo lagu wada kalsoonaan karo maamulka Jubaland ayaa iyaguna shuruudo horey ugu xiray ka qaybgalka shirka balse waxa u dheera madaxweynaha dawladda federaalka way sheegeen in laga saaro arrimaha doorashooyinka oo uusan wax door ku yeelanin hanaanka doorashooyinka muddada xilhaynta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekeyd 8 Febraayo mucaaradku waxay sheegeen in aysan madaxweynaha aqoonsanayn dawladdu se waxa ay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub ma jiro waqti la og yahay oo ay doorashada Soomaaliya dhici doonto beesha caalamka ayaa marar badan waxa ay sheegtay in xal u helida xisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhamaystirka heshiiskii ay madaxda dalku gaareen 17kii September 2020 ee lagu faafayay hanaanka doorashada khilaafka ka dhashay qodobo ka mid ah heshiiskaasi ayaa horseeday in kulan ay madaxda federaalku iyo waliba kuwa maamul goboleedyada ku yeeshaan dhuusamareeb horaantii sanadkan uu ku soo idlaado natiijo la'aan hoggaamiyashaasi ayaa kadib guddi farsamo oo ka koobnaa 14 xubnood u diray magaalada Baydhabo waxayna guddigu shaaciyeen in laga heshiiyay dhammaan qodobadii la isku hayay kulan ay madaxtooyada Soomaaliya ku baaqday in madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay Muqdisho isugu tagaan 18ka bishan ayaa la filayay in dhinacyada ay ku kala seexdaan ama ku kala seexan doonaan heshiiska ay gaareen guddiga farsamada Jibriil Cali aw Maxamed oo culuumta Afrika ka dhiga jaamacadda Ohio ee waddanka Mareykanka ayaa waxa uu qabaa in beesha caalamku ay ku lug leedahay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya balse ayna sidii hore ahayn lagama maarmaan ay tahay inay soo farageliyaan doorashooyinkii hore waxa gacanta kula jiray beesha caalamka oo kaalin muuqata ku laha beesha caalamka hadda waxa ku dhacday isbeddel oo igad gaar ahaan Ethiopia dhibaato ayaa dhaxdeeda ka taagan Mareykanka iyo Ingiriiska dhibaatooyin u gaar ah ayaa soo maray bedelay hadafkoodii guud ahaan marka beesha caalamka ayaa kala aragti ah marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya waana ta keentay inaan xal degdeg la gaarin sida uu sheegay inta badan beesha caalamka waxa ay aaminsan yihiin in arrimaha Soomaaliya Soomaalida faraha looga qaado oo ay go'aan ka gaaraan sida masiirkooda ay ka yeeli lahaayeen halkii markii hore ay ahaan jirtay in wax loo yeeriyo Soomaaliya way soo faragelin doonaan balse saameyntii hore ee ay markii hore ku lahaan jireen marnaba ma dhici doonta ayuu sheegay dhanka kale saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waa arrimahan ka hadlayay ayaa sheegay in 17kii September heshiiskii la gaaray in si degdeg ah ay isugu yimaadaan si loo dhameystiro hirgelinta hanaanka doorashada iyadoo laga anbaqaadayo hawshii ay qabteen guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15kii iyo 16kii Febraayo madaxda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada waa in ay sidoo kale toogteeyaan xiriir furan oo ay la yeeshaan madaxda kale ee siyaasadda ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka si loo xaqiijiyo in doorashadu ay hesho taageerada ugu ballaaran ee suurtagalka ah isla markaana gudiyada doorashooyinka ay u hawlgalaan si ka madax bannaan dana siyaasadeed ayaa lagu yiri war qoraal oo ay soo saareen saaxiibada caalamku waxa ay ka walaacsan yihiin dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho 19kii Febraayo waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay isdajiyaan si loogu ogolaado wada hadalka siyaasadeed in uu horey u sii socdo hadda waxa si ka sii dhaqso badan sidii horeeto loogu baahan yahay in madaxda siyaasadeed ee Soomaaliya ay danta qaranka ka dhigaan tan koowaad ayna ka wada shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorashooyinka leh taageero ballaaran oo ku qabsooma sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah si dalka horey loogu sii dhaqaajiyo
ساحب بدا عالم كو وحا اي سفرن فرعون او غرب تاغنيهن دادك الصوماليا دا سيدي اي او غارسين لهايان هنا واناكسن اي وليبا نتيجة واناكسن إلا اي حدا مموقاتو سانسان موجين ايسا ان حتا وضا حدا لغاية لانيو خلاف كا دوراشادا ما داما غراو اي كسمايو اي كاقيب غالك شركان كوحرن شروضا قار لغاية بو ان ايسان او عنتمن دولد فضرال كا صوماليا waxa isa soo taraya baaqiyada la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka ka dhex taagan madaxda Soomaalida iyo dadka danleyda ah ee siyaasadda Soomaaliya doonayo in ay saami ballaaran ku yeeshaan ama ba ay xukunka qabta waxayna beesha caalamku dadaaladii ugu badnaa xilligan ku bixinaysa sidii loo mideyn lahaa dadka Soomaalida ah iyada oo sheegtay in ay mar walba Soomaalida garab taagan yihiin dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya indheendeeya ayaa waxay sheegayaan in ugu dambeyn ay lagama marmaan noqon doonto in beesha caalamku ay cod ka fitooga adeegsato oo ay tallaabooyin adag oo dalayda siyaasadeed wax loogu yeerinayo ay qaadaan hadii la doonayo in xal waara laga gaaro arrimaha siyaasadda ee xilligan ka taagan waddanka iyo hubantilaanta doorashada gudahan waxaan xilligan intaas ku soo gabagabeynaynaa waxyaabihii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya.